guddiga dhismaha golaha deegaanka ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka mudug cabdiraxmaan cali diiriye isxal guddigan oo kala hadlay gudoomiyaha gobolka mudug cabdiraxmaan cali diiriye isxal kana warbixiyay sida ay doonayaan inay u soo dhisaan golaha deegaanka ee degmada gaalkacyo guddigan uu dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qorqor ayaa waxaa hoggaaminaya saciid salaad cilmi oo sheegay in uu ugu baahan yahay gudoomiyaha gobolka mudug cabdiraxmaan cali diiriye sidii uu qayb qaadan lahaa dhismaha golaha deegaanka ee degmada gaalkacyo kiiska gobolka degmada ee gobolka gaal ee gobolka mudug aad baa uga mahadcelinaynaa gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa si fiican bay noo soo dhaweeyeen waxaan ka wada hadalnay hawlaha guddiga iyo sidaan u wada lahayn talooyin badan bayna siiyeen wax ku ool ah dhammaan waa soo dhaweynay talooyinkii waxay naga ballan qaadeen maadaama gobol ay yihiin annaguna aan degmada hawsheeda ku jirno inay nala shaqayn doonaan kalsoonia noo muujiyeen annana waxaan soo hordhignay barnaamijkii aan qaabka u shaqayn lahayn iyo ilaa xad intaan soo qabanay iyo hawlaha aan qaban doonno barnaamijkii oo tafatiran baan qaar u dhiibnay waxaan ku codsanay in ay nala shaqeeyaan meelaha nagu cuslaada ay nala hinjiyaan inay shirarka beelaha iyo mataqaanaa turxaan bixinta iyo waxaas o dhan ay nagala qayb galaan arrintaas uu ku mahadsanyahay gudoomiyaha gobolka ku-xigeenkiisu waa naga ballan qaadeen intaas ahayd munaasabadeena shirku waan ku guulaysanay waan isku afgaranay iyo gudoomiyaha gobolka mudug cabdiraxmaan cali diire isxal ayaa sheegay guddigan uu dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qorqoor inuu kala shaqayn doono sidii ay u dhisi lahaayeen golaha deegaanka degmada gaalkacyo annaga gobol ahaan waxaanu ayidsannahay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug qorqoor dikreetada uu soo qoray gobol ahaan waxay nagu tahay waajib muqadas waayo qofka dikreetada madaxweynaha aqoonsanay wuxuu aqoonsan yahay maamul ma jiray labay noqonaysa annaga maamulka madaxweynaha dikreetadiisa waanu aqoonsannahay waana la shaqaynaynaa guddiga guddigana waxaanu rabnaa maadaama madaxweynuhu soo xulay in beelaha deegaankan degan ay si cadaalada wax ugu qaybiyaan shaqada ay hayaan ay dardar geliyaan oo gaabka ka ilaaliyaan degmada si maayar loo dhiso annaga waa soo dhaweynaynaa waxaan ka rabnaa in dikreeto aada u soo saartiin oo idiin leedahay qofka deegaanka golaha deegaanka noqonaya inuu heer dugsi sare gaado kan maayarka noqonayana uu jaamici noqdo annagoo karateriyadaas waa u baahannahay inaan ay noqoto degmadu uu noqdo shaqadana idinkaa la rabaa inaad qabatiin waayo madaxweynaha idin idmaday ciddii madaxweynuhu soo idmadana cid ka hor imaanaysaa ma jirto annaga wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolku door baan ku leenahay doorka aan ku leenahay gobol ahaanna waan qaadanaynaa wasaaradda arrimaha gudahana doorka ay leedahay iyaduna way qaadan doontaa haddana lama joogto laakiin madax bannaani madaxweyne idin soo magacaaba ku joogtiin meesha dikratay lagu magacaabo kartaa idinkuna ku joogtiin shaqeeya dadka wacyigeliya soo dhaweeya beelaha degoo dhan cid walba la shira aan meel isku wada nimaanno fiican dhammaanteen annagoo wax kala tabanayn ciddii noqonaysa maaya rabtana dee idinka awalbaa madaxweynuhu idinku dhooqay wixii isma sharixi kartiin laakiin qof kasta oo sharaxaya waa imaan karaa cid aad ka celin kartiin male hadday 20 gaaraan iyo hadday 10 gaaraan iyo waa wax furan wey ayagana waxa weye consolkaasaa dooranaya aada soo xusheen consolka ay dooranaysaa hebel dooran annaga dhexdeeda ma jiro asaga consolka xora qofka la dooranayaa asaga subax u dhammaystanaa yaqaana marka anna waxaan inaa soo dhawaada waa xaafiiskan daartin gobolka ku shaqaysta wuxuu leeyahay kuraastiisi marwaxdiis waa idin soo dhaweyn guddigan ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ee kulamo ay la qaadanayeen bulshada qeybaheeda kala duwan islamar ahaantaasina kala hadlayay sidii loo dhisi lahaa golaha deegaanka ee degmada gaalkacyo faysal wadani raadiyo ee telefishinka dowlad goboleedka koonfur galbeed gaalkacyo